maanta waa nagu qaali qaali bay nagu yihiin wax walba basal haday tahay tamaad haday tahay wax walba way waa nagu qaali waxa qaaligaana hooyo maanta keenay waxa weeyay de roobabkii iyo duufaanadii daay basashu awl way noo jabnayd maanta duufaanadii baa dadkii ka wada qaaday roobkii duufaanada watay ee ku dhiftay gobolada awdar iyo salal waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen erihii khudaarta ee ka soo baxayay guud ahaan degmooyinka ka tirsan gobolada awdar iyo salal waasi oo guud ahaan ba qaaday khayraadkii sariici kala duwanaa ee ka soo baxayay beerahaasi ee ay guud ahaan ba beeranayeen degmooyinka beeralayda ee ka tirsan gobolka awdal haweenka ka ganacsada khudaarta ayaa waxay ka waramayaan saraca ka soo gaa khudaarta guud ahaan gobolka awdal oo ay sheegeen inay dhibaato xoogan ay kala kulmeen sida ay markan u warameen telefishanka caalamiga SBC kiiska basashaas qadka soo qaatay qiimaha iga sasa qiimaha ka hooseeyay ma ku iibiyaa dad doona xashiish buu noqdaa ka baranaha waxa weeye suuqa qudradu waa adiga arkaya deen cisha waa waa cishara waa hel tehatar dib ay ilaahay baa lagu jiraa dalka iba jirtay mabaarak baday falkii gugu yaa taa ku yar daday ayaa noogu dabaysay dadka xaalay mooyaane mabaarak batar waa tutal dheer kasbato dool iyo qarash soo martaa ashuur soo martaa ashuur sar qaada dhabar oo dhabar bay ka dhigaan sadduka qadar naga fadhiro kishi leeyahay naga qaadan taalkaas dhabar oo dhabar bay ka dhigaan ay tii soo martay jidkeedi iyo dhoolkeedi iyo wixii kale ashuurta baba ka tar wixii ba qaadaysa ha teeni roonka qaado taa dalkii leeyahay ka garacsanaa wal caruur ku korinaa jiraya suuqa maxay ololka wax hoos u dhacay wali ma hayno isin khudradaan hayno waxa weeyaan muuska wixii nooga yimaadaa Itoobiya nooga yimaadaa gobolkeena waxa ka yimaadaa liinta bartiiqa iyo cambaha inkasta dadkiin inuu dadkani iyo deex khudradeeniba uu qaaday ilaa xoolaheeni daadadku haddana inkasta imka nagu yartay alxamdulillaah inagu filan wa ka yimaadaan habhab koo kale imka nagu yaree waana qaali habada waxa siisanaa $6 $7 anaguna qalnii ku sameyno waxa dhici karta inaanan xaq isba ka soo saari karin intan wax nooga timiday tan waa masar oo wadarkaysaan tan waa dalkeena cambahan oo kale waa gobolka muuska waa Itoobiya saameynta roobabka ay dad ku yeesheen gobolka awdal waxa weeye xilligan oo kale waxa soo go'aysay tamaad waxa soo go'ayay saytuunka liin macaanto kale soo go'aysay geedii wala wada qaaday roobkiiba saameeyo qaaday saytuun wax saytuun oo imkan baxa oo soo go'aa ma jiro liin macaantii oo kale ma jirto liin macaan dibadda ka timaada oo kartoona ku moorgareysan ayaa imika lagu iibiyaa dalka babaaygii oo kale xabxab ma jiro wax yaroo naqnaqan oo imika daadkii ka hadhay oo meelaha ayaa la keenay xabxabadii waaweynaa daadkii bala tagay qaali qaali bay nagu yihiin wax walba basal haday tahay tamaad haday tahay wax walba hooyo waa nagu qaali waxa qaaligaana hooyo maanta keenay waxa weeyay de roobabkii iyo duufaanadii daay basashu awl way noo jabnayd maanta duufaanadii baa dadkii ka wada qaaday kamsarta oo qura haataa nalaga siinaya xabadii 4 iyo 13 waa xidhmo yaroo intaa leegooyo qajidii ka daran wooyo tamaandha ma jirto maanta taa 210 baa la siinayaa kartoonkeegii waaba haddii la helaba Itoobiyaan hooyo wayba ka go'an tahayba marka hooyo wax walba waa qaali qaali bay hooyo wax walba nagu joogan haddana ma fadhiisan karayno hooyo waxa weeye aba maxaan nadaay dadkaad ee duufaanadu ku dhaceen baa kabsar lagu beereeyay oo waa ka mooteeradii bay wada qaadeen oo waxay hooyo wada qaadeen maxaan nadaay dadkii baa hooyo ku dhintay dee anaguna hooyo ma waxan xawaash baa ma raadinaynaaba shan Itoobiya hooyo loo doonto teeni daadadkii baa guray oo qaaday Itoobiya laga keenay basasha Axmed Diriya Ciiltre iyo Yaala Saciid Cabdi wararka warbaahinta SBC Buurama.